الله هون حريسته سيلح قاداي ايا لقود لي سبارتا لدق مدى بلعض وايلي هين سيدا لشيغي سدح مسؤول او كاميدا مامول كهير شبالي ودادان حريرسة جوهري مقدشو ايا وحا استعمالة قاديد كالدوان او ككالي مادا قبلاد الدلقة هابا او قبضنا دان كوة كي مادا قبل كشبالاد دحي وحان ايا لي سباروين اادو بضان او اي كود بيهين دارا والادا قاديد ليدا وحان اللاقا قادا لعقا اد او بضان تاسو آنان كوغوين دارا والادا بالس اي واجب كوتهي هادي كلانا اي نفتو ده اي كوي نيان دعدا ذيني ايا نقطي مدسي حوغن لوغا حضل هايو براها بلشادا دوانا ينا هايدا ماركي مدحوين حاسن شيق او تغي ديغا ندا يدق مويغن كا قار كاميدا قبل كشبالادا دحي waxa uuna halkaasii kaga dhawaaqay inay san jiri doonin isbaaro lagu dhibaateeyo gaadiidleyda iyo bulshada safarka ah oo qaar kood macquul ay tahay in dhibaato ay ka soo gaarto madaxweynaha ayaana sheegay in cidii arrinkaasi lagu qabto ay la kulmi doonto ciqaab aad u adag dhacdadani wali kama aysan hadal madaxda maamulka Hirshabeelle oo iyagu si gaar ah ay u hoos tagto Safiya Ismaan Cabdulle Shabeelle TV Muqdisho شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha